waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta u sheego inaan markhaati ka ahay macawinadii ugu horreysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaal ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay markasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday eraborka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raali gelinaynaa walaalaheen. Laba dalo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin. Waana soo dhaweynaynaa wixii dhacayna, waa idinka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo, saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado, gacan qabsiga meesha laga sii wado, mucaawinada meesha laga sii wado. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkani uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta inoogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jiraa, xilli abaar ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.